kulan isdhexgal bulshada isla markaan uu soo qaban qaabiyay maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu qabtay deegaanka Ceel Jaale ee duulada magaalada Marka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinka socda deegaanada hoos yimaada magaalada Marka, odayaasha dhaqanka iyo culimada diinka. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Shalambood, Nuur Jiido, asagoo ka mahadceliyay gogosha cidda fidisay waliba isdhexgalka bulshada iyo horumarada Marka ay ku tallaabsanayso. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa shirkan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka degmada Marka oo gudoomiye Cabdullaahi iyo maamulkiisa oo ay ku marti qaadeen dadka deegaanka degmada Marka oo kala duwan oo meelo badan isaga yimid. Waxaa kanoo ka mahadcelinaynaa sida loo soo ajiibay, iyadoo weliba aan aaminsanahay in aad ba loo yimidba oo rag badan meelo badan laga yimid, oo aan aaminsanahay in degmada inteeda badan. Waxaan mar labaad ka mahadcelinaynaa sida loo soo ajiibay. Waa ka mahadcelinaynaa soo dhowaada shirkana wuxuu ku saabsan yahay maamulka degmada Marka gogosha dhigay. Ulajeedaduna waxay isdhexgal bulsho, isu keeni dadka, isfahansiin, dhammayn colaadihii jiray iyo waxyaabihii lasoo maray in laga qoomameeyo maamulka degmada Marka Cabdullaahi waafow oo dadku saas u yaqaanaan. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha martida loo ahaa ee deegaanka Ceel Jaale, waxauna sheegay in loo baahan yahay in la dardar geliyo isdhexgalka bulshada iyo weliba taageerada bulshada dhibaataysan intaba. deegaanka Ceel Jaale saacadan kadib barnaamijkani oo maamulka cusmanu talagalay haddii aan nahay dadka deegaanka Ceel Jaale waa furan yahay soo dhawaan aan ku xallay soo dhaweyn waa idinku soo dhaweynaa soo dhawaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Sidoo kale munaasabadda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka, iyagoona sheegay in laga gudbay dagaalada sokeeye ee ku soo laalaabanayay gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan Soomaaliya. Qabiil waa dhammaad wax leelaa, ninkii qabiil qalbigiis ku haysto qabiil waa aragna waxa si ay Soomaaliya 27 sano banaankay la jiftaa adduunkay kaartay. Qabiil wax la yiraahdo waa dhammaaday, ninkii hadda ka bacda dagaal qabiil awaawulaay lahayo ilaahuw iimaanka gelaan lahaynaa. Ilaahuw yaa iimaanka geli, annaga dagaal qabiil waa arag Soomaali haddaan nahay Soomaali 27 sano adduunyaday kaartay. Kenya hadda macinus in hadda ay qabsato Soomaaliya qabsato, haddayn Kenya waa naga cabsi jirtay, Itoobiya waa naga baqa jirtay. Ilaahay ka cabsada duwar ha lagu adimooyaa, ilaahay ka cabsada dad islaanaan nahay ummadna maxamed ah aakhira loo wada socdaa kulligeenna. Iimaanka Allah la geliyo dagaal waa aragna Soomaali haddaan nahay anoo hoos u daadegayna Soomaali haddaan nahay 27 sano dagaal Soomaaliya waa harsi dadka waa kaarle Shalambood iyo Marko iyo Ceel Jaale dadku waa gobolka Soomaaliya kareen adduunka salaafta Soomaaliya kareen calaaya xalisan baa meeshaan u fudlin maanta. Waxaad qalbigiina nin kastoo aad u sheegataa in dowladda ay timiday qabiil u dhammaaday intayn hal doonan wada saarnahay doonta dhinacyada aad ka bajinay ninkii ka bajiyo dhinacay laga iska dilaacay rabo ilaahu iimaanka galaan lahayna. Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyay gudoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose Cabdullaahi Cali Axmed Waafo, asagoo sheegay in isdaba joog ay noqon doonto gogoshaan la fidin doono isdhexgalka bulshada, bulshada reer Markana ay horumarka ay saareen cagta. Awalan dhammaan culamaa diinka, odayaasha dhaqanka, waayeelada halkaa isugu yimiday, waxaa idinkugu salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, run ahaantii waxaa idinkaga mahadcelinaynaa marka ugu horeyso wicitaankii gogosha la idinka wacay sidaad u soo ajiibteen dhammaan reer degmada Marka odayaashoodii iyo culamadoodii iyo dhalinyaradoodiiba. Ninkii ka bajiyo dhinacay laga iska dilaacay rabo ilaahu iimaanka galaan lahayna. Sidoo kale waxaa ugu fadhanaa gogoshan gogol la mid ah
خير شلن بود خير شلن بود أقو فردنا وقت أقو هرريو إن أي نوفيديان جوجل نوعان وكالئة وأنسكو وريسانينو أنسكو إيمانينو وحانك رجينا إن أي نقع جيب دونان هدي إلهي راهو إن شاء الله سيدو كالي وضي ياشر خير مركان كربنا جوجل نوعان إن أي نوع ديغان وأي نوع ييران أي داتك سوغو وعان أنجن أن أجيبنا جوجل شتاقنو أن إسكو ورئيسنو إسكونا سلانو الحمد لله وألم هديسة أنكو نبط قبنا عافمات قبنا إسكو كاي كيني إن شاء الله أنكو نبط قبنا إلهي أنكو وذعليو جوجل شاسان كجرنو إنتا كديب كلون كاي نمانتا وجيت كيسو هوري بالو شاقي مامولكي غوري باشاقي وجيت كاينو وحوها إسبرشو إسدحقل إسراع برشو وجيت كاين إنتاس واي هدي إلهي يراهدو إناس نو صعو سيدا مامولك نو بلن قادين مر والي بأي نو صعو تقوشان أدبان أغور رجوين نهي إلهي أي نو صور تقليو سيدان هدي لهيلو وحا إيمان يسو مر والي با إن لهيلو دين بداف بدن إلهي إناس نو دين بداف وحا إيمان يسو دادك إناس عفيان وحا إيمان يسو داد أن صنيال إس أركين إناي ماشو سو أركانو يسو سلامان إن شاء الله دادك يقوش أس فيديو أمود أسو ييري أيا إسكالله أجر كاس إنتيس بدن أنا جيني وقوصة دوننا مركز إن شاء الله جوجل نو عاسو كالي إنا الفيدينو كما مولهان وأسكو داي دوننا هدي لهي رهدو أدي هذا دو محسنتهين جوجل شاس مانتو حركتي أوغو مقع درينا إسنح مركي بولشادة ديك مدى مركة إسنح قلكي بولشادة ديك مدى مركة إسراعي بولشادة ديك مدى مركة أيان أوغو مقع درينا وحان إذن لي إنهاي وحان إذن لي إنهاي هدي إلهي يراهدو إنتاينا هدان إلاشانو نبداينا إيواناقاينا إيهور مركاينا ما شاء الله ميلان قارينا داد هور وصحايا يا نغنينا صبايا هنولاتو